الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. أما بعد، فرينتان وحي مهم أتهي أما قضب كان إنه إشاري دونه كهد للدونه وحو مهم أيهي قف كستا وچن أما الشيطان أما السحر أما حسد لغو تابتي وارمها سياي قالين صدح أرموت أيا چنك ku galay ama ku taabtay Ramadaanka dhexdiisa ku saameyn kartaa oo iskaga saari kartaa biidnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Qodobka koobaad waa adducaa ducawey. Qaala rabbukum ud'uunii astajib lakum inna alladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alcibaada, adducaa huwa alcibaada, ducada allabariga silaaxu lmu'min, waa hubka qofka mu'minka isku difaaco ducada badi hariya hameen saacad kasta. Marka heliyaad afuraysid hala beegsan, markaad afuraysid iyo marka kale waxo dhan ducada ha hilmaami saacad kasta insha allahu tacaala. Ilaahay albaabada kaa xiran maya tabaaraka wa tacaala. Madluum baa tahay, balaayaa ku sixirtay, shayaadiin baa ku sixiray, dhaalimiin baa ku soo weeraray. Markaad ducaa ku saameyn kartaa ramadaanka dhexdiisa intu soo bixin insha allahu tacaala ku dadaala arrintaas. Qodobka kale labaad waxa qiraatu lqur'aan. Maasha allah, qiraatu lqur'aan waa qodob yaroo kooban. Marka lagu yiraahdo qiraatu lqur'aan, akhrinta qur'aanka, waa qodob kooban, laakiin macnaha iyo faa'iidada uu ku dhisan yahay lama soo koobi karo. Qiraatu lqur'aan waa lagu soo koobay kalaamka ilaahay ah hilmaami, suus ilaahay adiga kaaga tegin, suus ilaahay kuu nicin jalla jalaaluh tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye oo jinkaad ku saamin karta ramadaanka dhexdiisa iskaga saari karta insha allahu tacaala, biyo qabow ku qubayso insha allahu tacaala. Biyo qabow ku weysiiso qubayska caadiga, qubayska waajibka, waxoo dhan insha allahu tacaala waa saameynays. Biyaha xataa markii qabow yahay haddii lagu weysiisto oo si fiican weysada lagu dhammaystiro, waa ajir tiro badan oo biyaha kale markaad ku weysiisanaysa ka badan waay. Biyaha noocaas ku qubayso, ku weysiiso jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka way saameynayaan insha allahu tacaala, oo bisinka u qabanaya. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago walaalayaal. ilaahay khayraa idin siiyo, sii faafiya, siina gaarsiiya walaalaha kale. Waana walaalkaaba ku haye. wallahu aclaa waxkama, billaahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina muxamed waalihi wa saxbihi wasalam. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.